waxaa jira ku wuxuu yiri maya inaan ku arkaan rabaa intaana odayaashi is arkin marka si degdega iigu imow. Hey, muxuu u sheegayaa idin la tiitalow? Muxuu ka noqonayaa? Hey, waa xanuun. Marka anigu dee aabahay iyo adeeraday iyo aabahay adeeraday buu la hadlay, wuxuu yiri maanta gabadhii baa layga soo doonay, dee maanta soo odayaashi isa soo diyaariya, goyaalkii shaalka ah soo xidha, hoteel hebel baynu ku casuumannahay, isa soo diyaariyuu ku yiri aabahay, qaraabadiisii oo dhan buu u yeedha. Waxaa dhacday marka inaan si deg degaan xijaab u xidhay, wuxuu igu yiri waxaan doonayaa halkaa inaad iigu timaadid meesha yar kafateeriga iigu imow. Waan orday isla markiiba adigu 20 daqiiqo kadib meeshii baan tegey. Ninkii oo waxaan u tegey kursi ku fadhiya, waan soo horfadhiistay, maxaa dhacay baan ku yiri, nabad ma jirtaa? Wuxuu igu yiri telefoonkaaga ii dhiib. Telefoonkaygii baan u dhiibay muddo cabaar, adigu ilaa 10 daqiiqo ayuu telefoonkii haystay. Telefoonkii buu ii dhiibay, wuxuu igu yiri iska bax, telefoonkan arrin baan ka lahaa, arrintii aan ka lahaana waan helay, marka waxaan u baahanay inaad iska baxdid, markaad tagtid baan ku soo wacaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تليفون كاكو بار وحنا كومو شيئين waxaan ku yidhi waxaad telefoonkayga ka lahayd ilaa anigii baaba ka hor fadhiyad ii yeedha ii sheeg maxaa jira. Wuxuu igu yiri anaa ku sheegay adigu xaafadiinana aadi kartaa. Isla markiiba uu istaagay iyo inuu dhaqaaqu isku dara anoo meesha fadhiya. Markuu dee aan arkay ninkii inuu dhaqaaqay, aniguna waan iska soo dhaqaaqay, haye waaye hay, baan ku yiri waan soo tegey xaafaddii. Markaan sidaa u imo buu isoo wacay, wuxuu igu yiri walaalay waxma kuu sheegaa, anigu uma baahni inaan ku guursado, wixii aan sheegay oo dhanna si qaldan bay iga dhacday, kumana baahni telefoonkaagana. Horta markaan gurigiisa u tegey baan telefoonkii baaray, lambarkiisii baan wacisiray, mise maba wacmayaba. Meesha gallerigaan tegey mise xabad sawir uu leeyahay kuma jiro. Wixii sawirantiisa dhan buu dhaliid gareeyey. Sawiradii, waxyaalihii dee aniga isaga aan isku dirdiri jirnay, waxyaalihii giftiga ahaa aan isku maxaan ku dhahday u soo diri jiray, waxyaaluhu ii soo sawiri jiray, lambarkii aan kala xiriiri jiray, wixii chatinkii aanu ku wada hadli jirnay WhatsAppka, wixii oo dhan wuu saaray, dhinac walbana wuu iga baloogay. سبحانك يا علي محو كوب لوغات مدن الانسان محو ارك نكاسي نكاسي وحبو سوا مغلي ام وحبو ارك محو ارك اذن لتها هاي فيسبوك يبو إغا بلوغي واتساب يبو إغا بلوغي لمبركي عادي هاو إلاب إغا بلوغي وحي يركدب أنا يا بن أو ميل والب بلوغ توام حي سوي الأولية ماشي كومي شرتو أي صواع ويوير ولا الوح مكوش يا جا gabadhii ahay markii hore si qaldan baa wax kuugu sheegay, arrin baa si noqotay, waan kugu degdegay aniga, iima qalantid, mana doonay inaan ku guursado, wixii aan sheegay oo dhanna waan ka laabtay. Marka walaal qaali, iga raali noqo, telefoonkaygana ha isoo wicin, hana isoo raadin. A'uudhu billaahi min ash-shaytaani r-rajiim. Waxaan ku yiri walaalow, hadda aniga arrinta waa idhaaftay, waxaad la hadashay reerkaygii, waxaad la hadashay aabahay, odayaashi adeerada iyo awowayaalka iyo faamilkaygii oo dhan baa ii anigu maxaan ku dhahday isugayo meel ii. Waxaan ku yiri adeeraday iyo faamilkaygii oo dhan baa aniga isugaya, arrinta aniga way idhaaftay. Adigu marka la hadlo waxaad dhahdaa odayaalkii waan ka laabtay, ku dhaho arrinta u sheeg, oo sidaad wax uga laabatay
dee odayaal iyo aabbahay baa ku sugayay bal adigu reerkayga u sheeg. Wuxuu yiri naa wax ma kuu sheegaa adiga iyo reerkiina iyo nasabkiina toona ma aqaani, reerkiina saad ugu sheegaydna aday kuu taalaa, waana kaa laabtay anigu, hana isoo raadin, haddaba waan kuu sheegay. Telefoonkiina wuu igu damiyey. Aniga cirkii iyo dhulkiiba ila soo yaraaday. Markaa qol baan dhex fadhiyaayo, sariirtaan ku seexanayaan saa ugu fadhiyaa, telefoonkan baadhayay, dhihiba imadoobaaday, telefoonkii baa dhulka iiga dhacay. Ilaahayow been ka dhig waxan, ayaan maxaan ku idhaahdaayey mararka qaar isleeyahay, marba indhihii baan gacanta marinaya, waxaan isleeyahay waxaan maadaa ku riyoonaya, waxaan isleeyahay ninkanaad 3 sano xiriirka soo lahaydeen, waxa yacni arrintan intuu faamilkiini gaadhsiiyey haddana uu uga laabtay jiraa maxay tahay? Waxba waan fahmi waayey. Telefoonkii baan dhulka kasoo qaaday, waxaan wacay aabahay, waxaan ku idhi aabba may maqlaysaa, arrintii ninkii waanu isku dhacnay, waanan ka laabtay, mana doonayo ninkaa inaan guursado. Aabo, marka adeeraday iyo odayaashii u sheeg meeshiina ha ku lugoyna. Aabahay wuxuu yiri, aabo, gabadhaydiiyay adduunyadu wuxuu yiri wax qiimo leh ma aha, adduunyo waa la helaa. Marka ninka haddaad adduunyo ka doonaysid oo adduunaad raadinaysid, aabo, adduun raadinin, mustaqbalkaaga haddaad ninkan xiriir lahaydeen oo heshiiseen, anaha ay ceebaynin, ee arrintan anigu aan xaliyo oo wiilkii aan la hadlo, ee waxa dhacay aad guurka ugu laabanaysidna ii sheeg. Waxaan ku yidhi, aabo, arrintaasi xal ma leh, anaana go-aankaa soo gaadhay, aniga gabadhaydi anaa gabadhaadii ah, warkayga maqal, ninkaana ha wicin, aabo macaano arrintii sidaa uga laabo. Aabahay adigu muddo cabaaru ila hadlay, wuxuu igu yiri, aabo, adduun ha raadin, hadalka aad bii igu soo celceliyey. Wuxuu igu yiri, mustaqbalkaaga wax walba ka wanaagsan, waxaaba laga yaabaa inuu ilaahay hadduu maanta hal joodari kuu dhigo, inuu ilaahay irsaaqad idin siiyo oo labadiinu isku nasiib wacan isku yeelataan oo ilaahay idin barakeeyo dad iyo dunyaba. Markaa ha ka laaban buu igu yiri, cabaar buu ila taliyey, ilaan asagu waxba ma ogee. Waxaan ku yidhi, maya aabo, adduunye maaha arrintani, laakiin anigaa kasoo fakeray, anaana go-aankaa gaadhi. Aabahay arrintii wuu ila qaatay markii dambe, laakiin anigu inaan telefoonkii markaan aabahay uu iga jaraa horta iigu dambeysay miyir. Sidii wax hurdayaan noqday, sariirtii baan ku dhacay, adigu cabaar kadib wax riyoonaya camal baan haddana noqday, waan soo booday, hooyaday baa ii timid, qandho aad u tiro badan baa ihaysay, hooyaday kiniina qandho jabina isiisay, madaxay ii marisay, baati qoyan bay jirka ii marmarisay, way ila joogtay, cabaar bay ikor fadhiday. Maalinkii sidaan sariirta u seexday, waxay noqotay cabdiqaadirow in markaan musqusha tegayo garabka lay qabto. Cunto waan cuni waayey, waan kici waayey, ka cadaan isdhoo, indhaha imadoobaanaya, wadnaha igaraacmaya, yacni wixii xiriirkaygii iyo wixiina dhex mari jiray baan markasta soo xasuustaa. Horta telefoonkii isla markiiba adigu waan jijibiyey, oo telefoon gacanta kuma hayo, laakiin dee qalbigayga hadalladii 3 sano aan isdhihi jirnay ballamuhu ii qaadi jiray ayaa qalbigayga kusoo wareegi jiray. Hey, qof jacayl lagaga baxay baa garanaya, qof xiriir lagaga baxay baa garan karaa. Maydi ku jira qof wali xiriir lagaga baxay, saasoo kale way adag tahay wallaah. Weliba qof meherkiisi u fadhiya maanta oo kale. Markaad aad qof aad aad u jeceshahay oo muddo aad xidhiidh soo lahaydeen oo qalbigaagii oo dhan aad isagii ku xidhay oo haddana asxaabtaadii oo dhan aad u sheegtay in berri maalinkii guurkaaga ay tahay, aad u faraxsan tahay, imagine qofkii dee arrintaas ay kusoo dhacday unbaa caawa dareemi kara. Aad iyo aad. Waxaa dhacday markaa in aan sidii sariirta ugu ururay,
markii aan musqusha tegayo hooyaday baa garabka i qabataa, musqusha lay geeya. Waxay noqotay in hooyaday ii shanlayso, in hooyaday intay musqusha dhex fadhiso ii qubayso, aan far qaadi kari waayo. لا حول ولا قوة إلا بالله. قف وراء عمل بنوت. قف وعلن اون باا نقضي ادقو ميركيغ وو جوغا دادكا اندها سان كفيرين ايا لما هدليو قفكي اندها محا كدعي ومت جوابيو يعني اندها اون باا ايقا سوحري هو يداي وي افهانتي ان ارن حنو ايهيسو تلفون كيغيو جوجوان بي اركتي وي دارينتي ان اباتada و اساقو حقي سكا كياني لكن way dareemaysaa aabaheena waxba umay sheegin sidii bay hooyaday ii garab taagnaan jirtay. Hooyaday baa timaha ii shanlayn jirtay, intay isoo ag fadhiisatay iwaanin jirtay. Waxay dhihi jirtay gabadhayda dhibtaan mid ka xun baad soo aragtay, kii aad guursatay baa kusoo dhibaateeyey, qalbigaaga adkayso, qur-aan bay igu akhrin jirtay. ciyaalka walaalahay bay dhihi jirtay dugsiga markay ka imaadaan, kaalay walaashan qur-aan ku akhriya. سبحان الله. هاي waxay noqotay maraan isku ooyo, maraan maxaan ku dhahda halka iska jiifo. Si kasta haddaan isdhaho u ilow, qalbigayga markasta hadaladiisi baa kusoo laalaabanaya. Mararka qaar markaan yar seexdo oo kale indhihii wax isgeliya aan noqdo, isagiiyo dharkii ugu dambeeyey maalinkii uu xidhnaa, dharkii aan usoo gadi jiray markaan usoo gado, sabreyska ugu geyn jiray oo kale, isagoo ku labisan. Mararka qaar markaan sabreys u sameeyo, dhar usoo gado, shaati qurux badan intuu soo labisto galabtii, meesha shaqada ayuu ii hor fadhiisan jiray meeshaan ka shaqeynayo. Markaan shaqada saa uga soo baxo ayaa shaatigii aan usoo isagoo xidhan buu dhihi jiray, ka waran xabiibana, sabareys baan kaaga dhigay. Isagoo meeshii ii hortaagay, masaan aad u farxi jiray, waqti baan wada qaadan jirnay, uu isoo wareejin jiray meelihii aan tegi jirnay, waxyaalihii uu ii keenkeeni jiray. Yacni hadalladii naxariista badnaa ayuu dhihi jiray mar walba qalbigayga kusoo dhici jiray. Maalinba maalin ayay ku sii dartay. 2 bilood ayaan sidii sariirta u saaraa. Hooyaday markay idhaahdo waqtigii salaada la tukaday tuko, Cabdiqaadiro waa la ii weysaysayn jiray, xitaa gacmahayga ma soo laabi jirin. 2 bilood kadib adigu hooyaday way ila dadaashay, qur-aan badan baa lay saaray. In yar baa sidii marba markaan seexdaba xasuustiisii ay iiga baxaysay. Markaan soo tooso, xoogaa sida qafiir caadi soo noqdaa noqon jiray. Awal hore mushaali waxaan ahayn, aan sidaa intaan u qurquriyaan istuuri jiray, haddana saa sariirta ugu dhici jiray. Igama degi jirin cunto kaloo la cuno. Caanahaas inaan qurquriyo markaan nafta u yaabo ama mushaalida hooyada ii soo kariso maogii, cunto adag ma cuni jirin. Aniga dhan waxaan noqday laf iyo maqaar. سبحان الله. إلهي هبلينا هبلوه وليبا أد بيوحنت هديك قبل دو ستريس كو مسكح قاعدة سو كو قاعدة عدرت لكن هدمر هدوك قاعدة سررت واحد بضم بيتشي فهم هاي أد بان رونت أدعي في ونها أيا أد إقراء عشري ومين كدن بي ونهي با إدعي نختار با لي العري وحالي وير قبلن ونهي دا ونه قراء با كدعي wadna xanuun baa ku dhacay, daawaa la ii soo qoray. Waxaa la yiri daawadaas aysan kala joojinin. Daawadii baan iska cuni jiray, qur-aankii badnaa ee lay saaray adigu 2 bilood kadib. Yacni waxaa noqday qof intaan sariirtii kasoo kaco, banaanka soo is istaago, ayaa waxaa ii imaan jiray hablaa ii inta badan ii imaan jiray, saaxiibadaya way ii sheekeeyaan kaale kusoo kaxayne xaggan banaankaanu ku geynaynaa. Adigu muddo 3 bilood kadib ayaan cagahaygii toos ugu istaagay. Waxaan bilaabay inaan waqti badan qaato, inaan dhalinyarada saaxiibayaan u yeerto, inaan raaco. Adigu markii
صدح بلود اي كسو وريرتي مركا عن دي عادي حسوستي سي بدنا اي كسو ان يريرانيسو ايا معنى كده بينا با اي تيمي هي وحي وتري تلفون كان على قار باي هو هي تلفون كيما قبتي مسوا اسقي هاي يا نكي كاغا بحق غوركا ها هاي ويقول السلام عليكم إذن هاي وعليكم السلام ولا روح عندنا يا إنان كلها الله هاي إن وحان كوري وحد يقولها الله يسامحيهن هاي قالها الله يسامحن كوري أرين بندون إنان كالها الله ولا لي وحان دون إنان تشانس إسيسيد إنان دي لها دي الشد إنان كو إما دو أما ديقا عن ميل محان كوري هذاي aan igula ballanto dii timaado waxaan ku dhaanu waan xanuunsanahay saddex bilood ka hor baan adiga isugu keen dambeysay en saddexda biloodna xanuun baan ku jiray xanuunkaygana waad ka warheysay en mana aad soo raadin hadda waxaan ka wada hadli karaan ma jiraan en mar dambe ha isoo wicin hana isoo raadsan هاي runti markii aan telefoonkii ku gooyay gabadhina waxaan ku yidhi walaal telefoonkaaga dad qof islaama tahay mar dambe ayaan layga soo wicin هاي wadnaha aada buu ii garaacay maalinka runtii waxaan galay xusuusii iga soo baaba'ayey baa igu soo yarlaabtay haddana daawadeedii baan iska laqay wadaadkii dugsiga qur-aanka ayaa hooyaday igu yeertay ilmaha noogu dhigayay qur-aankaygii baa laygu tufay waxaan bilaabay inaan marka iska shaqo tago oon meelihii shaqada aan kasoo shaqaysan jiray aan tago si aan u ilaawo inta igu hadhayna ay iga baxda xusuusta meelahaygii baan iska tegay waan iska shaqaystay alxamdulilah maalinba maalinka ka dambeysa caadi baan soo noqday waxaan isticmaali jiray markaan soo shaqaysto waxyaalahan adigu nafaqada iyo borotiin kale inaan jirkaygii soo cishto quruxdaydii ay ii soo laabato dee qof caadi oo dhallinyaro ah oo sidiisii aan ku soo laabto waxaan bilaabay inaan aniga naftaydii aan ku mashquulo mudday ugu qaadatay in jirkaygii iyo dhiiggii iyo ay ii soo laabto 9 bilood kadib ayuu haddana xilli rabadaan ah ay tahay caawo kale habeenkii ugu horreeyay rabadaan ayuu isoo waca wuxuu yiri walaale marka anigu telefoonka aan wato waa lambar kale telefoonkii maalinkii baan jajabiyey lambarkayga meel uu kasoo helay ma garanayo asalaamu calaykum buu yiri wacalaykum asalaam isla judhiiba waxaan gartay codkiisii wuxuu yiri walaal waa hebel waan ku garanayaa yadan ka hadal baan ku yidhi wuxuu yiri walaal codsi baan waxaan kaa codsanayaa waa bil rabadaan waa habeenkii ugu horreysay walaal bliis waxaan kaa codsanayaa inaadan telefoonka igu goyin intaan anigu danta aan leeyahay ka hadlayo waxaan ku yidhi hadal waayahay waan ku dhageysanayaay wuxuu yiri walaal waxaan doonayaa inaad bisha rabadaan fadligeeda igu cafisid waxaa iga xanuunsan hooyaday oo sakaraad ah waxaan doonayaa aniga iyo hooyaday inaadna cafisid weliba hooyaday mana dhiman mana noola waxaan u baahanay inaad si degdeg ah haddaad ilaahay dartii aad noogu samayn kartid haddii aad ilaahay dartii aad wax walba aad uga tegi lahayd inaad ilaahay dartii dhibtii aan kuu geystay aad iiga tagtid qof dhinta waa laga samraa marka waxaan doonayaa sidaa qofkaas macafin laydin yes or no sidaa maanta haddii hooyada iyo waalidkaaga aad jeceshahay ay kaa dhintaan aad uga samri lahayd in dhibaatadii aan kuu geystay aad uga samirtid ood icafisid weliba si deg degaan arrina aan kuu sheegno dhibaatadii dhacday wixii ka dambeysa dhan waana hadda ya waan cafin laha waa qosolka ma cafiyeen waa ohinta ku soco aad kaa tahay yidhi walaal cafiska waan kasoo fikirayaa baan ku yidhi anaana ku soo wici doonay lambarkayga mar dambe hayga soo wici habeenkii ugu horreysay rabadaantay ahayd suxuur baan karinaya markaa uu ila soo hadlay waan suxuuranay waan seexanay
waagii baa beriyey maalinkii dambe la gaaray maalin labaadkii ayuu xilligii oo kale isoo wacay. Wuxuu igu yiri walaal salaamu calaykum wacalaykum assalaam, walaal waxaan doonayaa aniga haddaad rabtid weligaahay cafin, laakiin hooyaduu waa sakaraad waxayna kaa codsanaysaa inaad hal mar ay ku aragto aad u timaadid. Waxaan ku yidhi sababaan hooyadaa ugu imaanaya, maxaa hooyadaa ay aniga naga dhexeeya, ana hooyadaa maxay igu samaysay? Wuxuu igu yiri walaalo hooyaday waxay kugu samaysay habeenkii aan isku ogeyn inaan beri duhurkii meherkeennu dhaco, hooyaday habeenkii waanu imaaday fiidkii markaan adiga kaasoo tegey, waan garanayaa habeenkaa xitaa dharkuu xidhnaa waa habeenka aan aad u soo xasuusan jiray. Meel ice creamta lagu gadaanu nimaadnay, ice cream baan ka cunnay, aad baan u faraxsanayn. Guriga agtiisu ikeenay cabaar, muddo hal saaca ayuu marba wuxuu dhahayay gal guriga, intaan anigu aanan dhaqaaqin waa inaad guriga gashaa, ana waxaan dhahayay orod adigu bax horta intaanan guriga gelin. Yani jacayl iyo farxad darteed, farxad darteed beri macnihii inay tahay maalinkii guurkeena. Habeen aad iyo aad iigu farxad badan oo iigu xasuus badan bay noqotay, markii dambena habeenkii iigu murugada badnayd bay igu noqotay. Waxaa dhacay marka inuu igu yiri habeenkii ma garanaysaa, markaan sidaa kaaga tegay waxaan u tegay hooyaday. Waxaan ku yidhi hooyo hambalyo, berita gabadh baan guursanayaa, waxaan doonayaa dee inaad garabkayga istaagtid sidaa ula soco. Waxay igu tiri hooyada yaay tahay gabadhaad guursanaysid, markaas waxaan ku yidhi waa gabadhii inuu hebel hebel ahayd idil ahayd. Waxay tiri dhegeyso, gabadha haddaad guursatid ogow anigana maalinka meherkaagu saa u dhaco ayaad aragtidayda ugu dambeynaysa inaad aragtid. Adduunkana ayadana wax kama dheefaysid, adduunkana waxba kama dheefi doonti. Habeenkii hooyo waad igu ciyaareysaa. Thank you, mana. Habeenkii oo dhan waxaan la hooyo ha igu ciyaarin, hooyo macaanaha caawa waa farxadaydii, waxaan doonayaa hooyo waa markii ugu horreysaan guursanay inaad ila farxdid, inaad garab istaagtid. Hooyo xoolo kaama rabo, anigu waan shaqaysta hooyo, xoolo waan haystaa, hooyo garab istaag. Gabadha hooyo waan jeclahay, 3 sanaan xidhiidh lahayn. Habeenkii oo dhan saan ula hadlayay, wuxuu yiri waan ka tegay. Aroortii baan u imaaday, habeenkii gurigayga ma seexan buu yiri, wiilal saaxiibadayaan la seexday, aroortii baan gurigii imaaday. Aroortii guriga markaa imaaday, waxaan u imay hooyaday oo caagad gaasa iyo kabriid haysata. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هاي سلامت أمي هاي. وحي وتر وريا كالا. قاس تنمو تشيدا. ها هو يوانو تشيدا. كبريت كان مو تشيدا. ها. أتكات. أرد بحو قرسو. مركي مهركا أبو السيدة أودعو. أنا قونا قاس تاسا نسكو شبايا كبريت كانوا وانسكو داريا. هبار لوان كاياجي تيجي. هاي. aniga hooyaday anoo kor taagan ayay gaastiisaa isugu shubtay buu yiri. Yaa anoo kor taagan bay hooyaday gaaski isku shubtay. Acuud bilaahi min shaydaan. Markaasay intay gaaskiisaa isugu shubtay ayay kabriidkiina dig intay kasiisay gacantiisaa ugu qabatay, waxay tiri hal mar oon saa isku saara weeyaan, gabadhaa guurkeeda ma ka laabani mise waan iskubi. والله انا قاسين بحس لكن هو شغله هدي هي waxaan ku dhahay waan ka laabanayaa ha iskubin, kabriidkii baan hooyadii ka damiyay, hooyadii baan ku dhagu yiri waan ooyay, hooyay macaanay saamaxay igu galisaa, may bay tiri inaad gabadha aadan guursanayn ama haddaad guursatid aniga dee aadi weynays oodan mar dambana indhaha isaarin, ana adduunkana aad habaar iyo nolol xumo aad ku noolaan doontid. Lakin nu shagahed waxaan ku yidhi arintaas hadday kugu dhacday horta inaad ii sheegtay ahayd, inaad aniga ciqaabtid may ahayn, waayo haddaad arintaa xitaa ii sheegi lahayd wax cad oo dareerkayga xitaa luu sheegi karay noqon lahayd, wax anigu aan ku qancay noqon lahayd,
لكن أرنت ساعة وين وكوغو دعضي إناد أنا عقابتد أون صدح بلود سكرات أهادو ود مقالدي يا صحابتي دي وعي بيسد ووالدك وعي بيسد أديان وهي أهين بحر هاينا وحيقو يرى علاي كل حال هو يدي أرنت ساعة إغو سميسي هدن هو يدي واس سكرات وحينا كاعد سميسي إناد عفسد وإتمادد هاينا لما لها نقول أنا كسر فكرة يوانو إذا وين أمان دونا حبين كي هاينا رمضان الشق حيد هدنا لما حبي سد حبين كدب أيو هاينا إصاوة هاينا وحي يقول ورالي وحن تهر تاغن أي قرقين إن بليس هالمر هو يداي وحي تري هدي عن لمن لها حتا نفطو إيقا بحميس إن عن قبادة أركانو باهانا هيا مركو حتا هو يداي إن هالمر أتكتت هيا gabar baan saaxiibanahan u wacday waxaan ku yidhi walaalay arrintaasaa jirta waxaan doonayaa inaad raacdid asagiyo bannaanka gaari la taagan baanu u tagnay waan raacnay gurigoodii baan tagnay هيا islaantii waxaan u tagnay meel bannaan oo barxad ah joodari loo dhigay oo calooshii inta fuurtay aad moodida qof waa hore dhintay oo calooshii fuurtay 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 islaantii aad ka baqaysid badda inay sidii buufintii ay dilaacdo ayaan u tagnay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أيه. إسلاند مركا سيدي ugu tagnay إسلاند مركا way hadlaysaa way taahaysaa way hadlaysaa laakiin wuxuu ku yiri waa tan hooyo gabadhi waa tan buu ku yiri gacantaysa ay qabatay wuxuu igu tiri hooyo dembi baan kaa galay waan qaldamay guurkaagiina aniga baajiyey inaan anigu qof dhimanayaanu ekahay aada baanu culusahay aada baanu xanuunsanahay dadkii kaleoo dhan cafisaan ka dalbaday adigana inaan cafis aad i cafisid ayaan maxaa dhahda maadaama la ii sheegay inaad sariir fuushay inaad muddo dheer xanuunsanayd inaan guurkaagii iyo mustaqbalkaagii kaa burburiyey waxaan kaa codsanaya inaad i cafisid islaanti anoo hooya dhimmal adaaba xanuunsan anoo gacantiisa u haya uunbay waxay tiri biyaan cabaan u baahanahay biyo afka loo saaray wiilkeedu waxay ku tiri waxaan u baahanay irbada naqaska inaad ii raadisid irbad baan u baahanahay waxaan ku yidhi orad anaa sii fiirinaya irbadii u doon islaantii afka uunbay saal wax dhacay bay noqotay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم مش مال وسهر غبا غودا يا حكى لك سو صعبه هي ما اسلانتي وي دعدي اسلانتي شو نفتي بابا كبح ضيبة أعوذ بالله هي اسلانتي مركي نفتي كبح ضيبة حاد عدي قبل ايد الشام مركي كرت فردي دو تلفون بي جيم كو عيارسا قبل دي دي وحكو لنا هوي ميسي حتي ميسي محاك كقل دمي way igu tiri ma nafti baa ka baxda aan ku yiri mise igu tiri naanaga habaaran qumayan yahay hor nooga bax guriga gabadhii gebigaygiiba intay soo qabatay banaanka ii soo tuurtay asagiina wuu maqan yahay gabadhi markayna soo tuurtay aniga gabadhii kale walaa saaxiibada ee ila socotay waan iska soo baxnay gurigaygii baan iska nimaadnay guriga iridiisii markaan maraynay baan asagii baan waca waxaan ku yidhi hooyo iyadoo shiftaan ka soo tagnay xaaladeeda ka waran hooyo way dhimataana lagu yidhi marka cabdiqaadir oo lacagtii asaga uu haystay ee arooskeenna iyo wixii uu ku samayn lahaa intuu ku ciyaaray oo shaqadii uu ka tegay oo asaga laftigiisii yacni uuna qof shaqaystaa iska noqday 9 bilood aan kala maqnaynba ayaa reerkuba shilinba ma haystaba waxaa dhacday habeenkii markiiba maamada way dhimatay markii layiri waan ku laabanay gurigii oo waxba oolin oo xitaa biyo islaantii lagu maydhaa oolin oo iska dee ayaan tagnay lacagteen shaqaysan jiraan soo qaaday biyaan markiiba booyada u yaadhay meesha baan biyo ku shubay adigu islaantii ilaa iyo 3 diide soomaaliya waad aragtay ilaa 3 maalmood baa tacsi ahaa la dhigaa ilaa tacsidii oo dhan baa reerkii kala shaqaynayay maalinkii dambe
ayaa waxaa dhacday inay gabadh walaashiisa ii yeerto igu tiri waxaan u baahanahay dhar baa gurigii wasaq ah inaad dhar ila dhaqdidoo aad i caawisid. inantii baan u tegey inantii markaan u tego shaqadii la soo dhameeyey ayaa inantii waxay ii yeedhay habeenkii guriga naga soo saartay. waxay igu tiri kaalay bay igu tiri waan u tegey. waxay igu tiri horta adiga waan ku necebahay ma ogtaha. waan ku dhi walaale maxaad igu necebtaha. waxay tiri waxaan kugu necebahay aniga adiga wiil in abtiga ah oo abtigaa dhalay ayaan muddo hal sana ah xidhiidh lahayn, markii dambena waan isku fakanay, uur baanu yeeshay, uurkiina way igu inkireen. sababta hooyaday walaalkay inaad guursata kuugu diidayna waa sababtaa. markaanu ogaanay in reerkaas ay ku dhaleen, waxaanu go'aansanay inaan wiilkayga kaa reebanno. أعوذ بالله هو بلاي أنا أسكو حرام لا يمن أنا أسكو حرام وي هاي waxaan ku dhahay anigu maba aqaan wiilka walaalkay iyo wuxuu sameeyey arrintaa maba aan ogeyn aniga inaad saa ii dhibaataysaana may ahayn, laakiin already waxaan weyba igu dhacdayba. inantiir waxaan ku yihi walaal raali noqo, annagu warba kamaan ahayn. markiibaaban ogaadayba in arrintaasi jirto oo wiilku gabadha uu ilmaha ku inkira, ilmi yaraana uu saqay. inantii waxaa dhacday Cabdiqaadir in xiriirkaygii sidii haddana uu u bilowmay. uu igu yiri waxaan doonayaa hadda inaad chance kale isiisid, inaad chance kale isiisaan rabaa. chance ma siin laydeen hablow ninkii ay ogeedeen? Wariyaa Alla yaqaana iyo rasuulkiisi Maxamed, chance ma siin laydeen? Ma siiyeen waa qosolka, waa siin laa waa ohinta. balaaya chance ha ku siiso. haya wuxuu igu yiri wixii codka igu ufogaaday odilaayadana way dhimatay, wixii dhacay way dhaceen buu igu yiri. aniguna weli sidii baan kuu jecelahay, adigana inaad jeceshahay waan ogahay. marka xiriirkeenni inaan mar kale soo celiyo ayaan u baahana. arrinta hooyaday baan waxaan ku yidhi waay waan ka soo fikirayaa baan ku yidhi. anigu marka 9 bilood qof kale xiriir lama samayn. qalbigayga dee si xoogu u jabay, xiriir kale iyo iskaansi kalena maba gelinba. hooyaday baan u sheegay waxaan ku yidhi hooyay arrintaasaa dhacday, wiilkiina ayaantii guurka iga baxayna hooyadiisaa ka dambeysay, hooyadiina way dhimatay, dee sidaa u ogow. hooyaday waxay igu tiri hooyo kuugu ducayn maayo inaad ninkaa sidaa kuu galay ee 3 bilood aad maralka u noqotay ee nolosha uga dhici gaadhay ee wadna xanuunka aad dartiis kuugu dhacay ee hadda aad qof xanuunsan oo daawo qaata aad ku noqotay inaad mar dambe jaana siisid raalli kama ihi bay igu tiri hooyaday. waayahay baan ku idhi, laakiin maadaama aan weli jecelahay asaga waan ka ogolaaday inaan mar kale xiriir samaysan. maadaama jeceshahay haa oo jacaylkaagii haa qalbigayga qof kale weligii ma gelin. haa walaal codkaaga fogaadid ilaa xawla laguma maqlo, ma dhagaa xidhataa? maya hadda lagu gacantaan saaraa laga yaabaa samaycanta. maxaad tiri? asagoo sidaa ii galay haddana weli waan jeclahay. haya qofkaa sida dhabtaa u jeceshahay si kastoo kuu xumeeyo qalbigaaga kama baxayo. waanu garanaa. waxaan ku yidhi waayahay xiriir haddaan samaysano laakiin reerkaygu yuu mar dambe ogaan baan ku yidhi. haya gurigaygana iguma imaan kartid haddii aan guur isku fahannana wakaa kolay anigu sidaan kugu aaminaya way adag tahay, laakiin ugu dambeyn adigu waan ka ogolaaday. waxaan ku yidhi waayo xiriirkeena waan sii wadanayna ilaa meeshu gaadhaan arki doono. isla markiiba dhibaatadu ii geystay aniga waan iska iloobay, waan iska cafiyey. anigu maadaamaan shaqeeyo isagu hadda ma shaqeeyo, waxba gacanta kuma hayo, waxaan bilaabay inaan dee sidii
waagi hore aan sabaraysyadii u geeyo hadiyaddii iyo giftigii aan marba sabarays uga dhigo. أعوذ بالله من الشيطان. ننكاس نيو ناكسن ما هو نقنا يا بيدي لتهاي نيو ناكسن ما هو نقنا يا ترى واقرتهاي خلاص انا مركان حديد لهين او مركان ان